بسم الله الرحمن الرحيم وأنا مانتا مقالة شفيل نقصه بقضي ما يركو حجين كعاصمة جمهورية الصوماليلان عبد العزيز عقوينه وأنا هاي المركزي وهو الرئيسي وصوب بقضي مقالة شفيل عبد العزيز ومركز صدحات ترى أنتي وصوب بقضي مقالة ورنتي علاقات مهمة لا جمهورية الصوماليلان oo magaaladii ugu horeysay ee golaheeda deegaanku ay ictiraafaan jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Casiis imka wuxuu hortaagan yahay aqalka looga taliyo magaalada Shafiil waa goobtii laga dhawaaqay ictiraafkii jamhuuriyadda Soomaaliland 2 sano ka hor xildhibaan Cabdi Casiis ku soo dhawow magaalada Shafiil ka waran magaalada Shafiil oo markii saddexaad ugu soo booqatay oo adimkana ka soo baxday kulan aad la qaadatay Lord Mayorka magaalada Shafiil إن أدبنا دوها ولاله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وافقنا لما تحب وترضى مركوه الرسالة وحنا كسلام يا ضمان ددوينا هذلك يوكي دجن الرئيس سوماليلاند جارهان مقالدني مكان شوقنا شافيل رونهانتي شافيل وعي كل هذه سوماليلاند تاريخ عجيبة ومقالدي الرئيس سوماليلاند اعترافته تاسوح إنه سهل يسا إن هذانو نقول ديجاندا أما مقالوين كذلك سوماليلاند إن أي مر والبشفل نقطة مد وضناها يجا علامات كله أو أي نقطة إن أنا مركز تحديد لو أنا لا يلانو إن أنا مقالوين كا أما دقبوين كي يجا أنا وبيحن نقار شفل وعي داعي ساين أنا ما يركزته أنا لا كلانو وع سوماليلاند قولوا سوماليلاند أو شفل يمكن ريكورد كذا قلي إن أنا قوم يركوحين كعاصمة أرجيسا أنا صدق مير لا كلمة صدق لورد مير إن الله كلمة أو لورد مير كقوات وأها لورد مير فكي رنتي قبل هذا أكسنا هيد حديد في عنا سوماليلاند جعلنا الله يلطو وسكن مير كنا لورد مير كنا وها طالب رنهانتي أونين باكستاني أها إمي كنا الله كلنا أو أنك صوبحني لورد مير دينيس فوكس رنهانتي لورد مير دينيس فوكس oo nimanka la soo kulanay waxaan u sheegnay saddexda Lord Mayorba in aanu mar walba waxaan ula kulmaynaa ay tahay in xiriirka Soomaaliland uu sii siyaado in Soomaaliland mar walba xiriirkeedu horumar uu gaaro in magaalada Shafiil ay isku xidhmaan magaalooyinkeegii in ay naga caawiyaan biyaha iyo leerka runaantii ma aha Ingiriisku wax intaad maalinta horeyso weydiisato maalintaba lagu siinayo waxa laga yaabaa midhaha maanta aad beerto in 20 sano ka bacdi la gurto runtii oo xidhiidhadooda inaanu isku xidhanno damdamiska biyaha leydka laamiyada inay waxa soo dhan naga caawiyaan kaliya aan ku koobnaanin ictiraafkii imankana ay gaadhay xilligii wax qabadka ay noo sameyn lahaayeen runtii waana ku rajo weyneen waxaanan taageerayaa jaaliyadaha xoog badan galiye ee reer Soomaaliland runtii ee degan magaalada Shafiil waxyaabo fara badan way noo ballan qaatay xidhiidhkuna halka uu ka sii siyaadaya xildhibaan waxaad soo dhex martay kulay magaalada Shafiil bartamaheedii baad joogtaa aqalkii looga arriminayay baad joogtaa bal ka waran sidee baad u aragtaa adigu magaalada Shafiil oo runtii jaaliyada reer Soomaaliland oo aad far badan ay mar walba heegan kugu yihiin in lagu soo dhaweeyo markii saddexaad sida sheegtay lagu soo dhaweeyay magaalada tan ka waran adigu dareenkaaga maanta sidoo yahay dareenkayga lama soo koobi karo farxadda iyaga imka record-kooda gashay teeda qalbigayga gashay runaantii Soomaaliland maanta meel aad u wanaagsan bay maraysaa dadweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan reer Shafiil aad iyo aad markaan arkaba magaca markaan maqlaan farxaa marka aan arko aad baan u faraxsanay aadna waxaan ugu faraxsanay in maanta record-ka cusub ee Soomaaliland oo record anfacaya Soomaaliland record Hargeysa anfacaya dowladaha hoose oo dhan record anfaci doono insha Allah taala oo noqon doono magaaladuna ay u ekaan doonto Hargeysa magaalada Shafiil iyo London iyo runaantii intaan soconno waxaan isku daynaa inaanu khibrad iyo ka faa'iidno oo ay iman doonaan xildhibaano oo ay iman doonaan mas'uuliyiinteedu sidaan ka wada hadalay oo ay xidhiidh dhow aanu yeelan doono hadii Ilaahay raa experience badan aan ka qaadan doono iyaguna ay xaggeega iman doonaan runaantii taasina imankaba waad aragto de wadooyinka waaweyn caasimadii Hargeysa ka socda bridge-ka agtiisa maraysa wadada airport muddadaanu joognayna waa muddo 4 sano ah wax qabad fara badan waad aragtay damdamiskii inta gaariga imanka uu marayo waa wax qabad badan iyadoo mar walba gacan ka helayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo runtii ma yaradu maanta ay tiri Axmed Silaayo Soomaaliland baad baa salaamaya gabagabadii xildhibaane macsuumi saan Lord Mayorka iyo councilor-radii ina ictiraafay maadaama tihiin
madaxdii caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan u macsuunay iminkaba waxaan ku nidhi nasiib bay u yeelan waayeen labadii loodhmeeyada hore adigu nasiib u yeelo waana ku rajo weynahay inay ma doonto Hargeysa haddii Ilaahayda